سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد في الاولين، وصل على محمد في الاخرين، وصل على محمد في النبيين، صل على محمد في المرسلين، صل على محمد في ملئ الاعلى ليوم الدين. لما انا هلكم وحن كو سلاميا شعبي قد ديغان كانو نجوغنا ودشاي اي دالنيرو حبليه انما بلا دقيتله عقاله وحقرد له iyo dhamaan madaxda xisbiga wadani ee uu hoggaaminayo gudoomiye Cabdi Raxmaan oo ah musharax xisbiga iyo gudoomiye ku xigeenkiisa oo ah musharax ku xigeenka xisbiga wadani anu wax idin sheegimaayo waad garanaysaan wax badan idin halkan idiga sheegimaayo hadalka horaa loo wada yidhi kampaynkuna uu inoo dambeeyaa waxa ii muuqata maanta ilaa inta aan deegaanka aad ka soo jeedaan aad u dhalateen Soomaaliya ilaah baygooga ilma iga iman gaadhay sida aad aad iyo aad ugu soo dhaweyseen aad ugu heelan tihiin ee idin dadamaqday dulumka aad tirsanaysaan baasha dhameeya wuxuu yidhi kolku baasha hadlayay wuxuu yidhi kulmiya wax xisbi shaydaan waa runtiisa kulmiya wax xisbi shaydaan ay naga naara wacuudu billaa min shaydaan dhaa xisbiga wadanina waa xisbullaah xisbullaah hum almuflixuun ilaahay waxaad inoo baridaan inuu inoo hiiliyo uu guusha siiyo xisbiga wadani iyo hoggaankiisa gudoomiye iyo gudoon ku-xigeenka musharrixiinta xisbiga wadani cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa in ilaahay siiyo guusha taa ilaahay inoo weydiiya waxaad ogaataan halka qola dhaar ka sugaysa inagu dhaar ma sugayna ilaaha u bixiye gaal iyo muslim ma boqora ayaynu weydiisanaynaa inuu inagu guuleeyo waxay taasi keeni doontaa hashii maandeeqay soomaalilan oo dhan imaali jirtay soomaaha ee gobolka saaxil ee soomaalilan oo dhan mid walba tiri naaskaaga ka jaqana una aanu noqonno kuwa raaca oo wixii ka soo hadha bal aanu xaadxaadhanno hadday taasi tagtay kii soo celinaya maanta waa kan soomaaha ilaahay ha inagu gulay inagu cidna caayimayno dararda waydu waan hadlaya waxaan u hadlaya waxa weeyaan marba inta laynoo joojiyun bay nuu joojinaynaa saw saas kuma ogin haddii si asluub la laynoola hadlo si asluub laynu hadlayna haddii si asluub la laynoola hadli waayo quruurada dildilaacay bay ku jiraan xataa quruurada ay ku jiraan isma haysato caruurta hadday quruur ku turto wuu daadanayaa marka waxaan leeyahay waxa halka laga cabanaya halkan fariin waxaan uga dirayaa ciidamada biliiska oon in badan soo xukumayo la shaqaynaya marka hore ciidamada biliiska waan hambalyaynayaa waa ciidamo wanaagsan waa ciidamo heegan u aga nabadgelyada waddanka oo habeen iyo maalinba u soo jeeda lagama waayo mid ku milma arrimaha socda ee doorashooyinka taasina waa khalad waxaa la doonayaa inuu shuruucda ilaaliyo ka ku milma waxaad ogaataa mid walba sida kuwa idinka aad sheegayseen ilaahay inuu guusha cabdiraxmaan siin doono uu noo qoran yahay uu suuqa isagoo kabala lugayn doono jii sharcidarro ku dhaqma aroortaad arki doontaan ka shaqada biliiska sida wanaagsan iyo nabadgelyada aynugu gaajoonayaan qabtaa waynu ku hambalyaynaynaa darajaana lagu siinaya sharciga haddaynu ka gudubno ka inagu soo dabaalo waynu ku mahadinaynaa waynanu umahadnaqaynaa kuwa ka xadgudba maxaynu nidhaahnaa tallaabada ugu adag baynu ka qaadaynaa waana arki doonaa waxaan leeyahay isbeddelkiiyo laydhu aad bay u fudud tahay gobolka saaxil iyo gobolka gabiley waa labada meelooda hadday kacaan guusha keena gabilayna saasay u hiranaysaa gobolkii saaxilla wuu hiranayaa kulmiyaa yaabay waxaan meesha socdaa marka maanta waa inoo guul maxaynu cabdiraxmaan ilaahay u barinaa isagaa bixiye inagu ma bixinee ilaahaynu ka dhigan madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan ee ku hoggaamiya cadaalad ee qabyaaladda waynu ogolloho reebal baynu wadanahay qabyaaladda goormaynu sidaynu ugu dhaqmaynaa sida ilaahay sheega baynu ugu dhaqmaynaa oo waa maxay waxaynu isu nahay baynu ku ogaanaynaa waxa xun waynu iskaga reebaynaa ka kalaynu wada la dhalanay wanaag iyo xaqaynu kulula dhaqmaynaa ma tirtiraynaa qabyaaladda xun baynu tirtiraynaa saw maaha qabyaaladda xume ha dhacdo ha dhacdo ilaahay guushahaas iyo xisbiga wadani sharka iyo aafada iyo sixiroolayaasha iyo balaayada kulmiyana allah inaga badbaadiyo allah inaga badbaadiyo allah inaga badbaadiyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh